magacaygu waa cabdiqani ismaaciil. Waxaan ahay isuduwaha ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee gobolka Highland. Runtii waxaan rabaa su-aasha inaan ka hormarsado xoogaa arar ah, hana layga raali ahaado, maadaama waxa weeye qolada xiriirinta haysa ay yidhaahdeen su-aalo toos ah baa ugu dambeeya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin ku saabsan gobolada, maadaama waxa weeye aan isuduwo gobol ahay oo aan ku booriyo mas-uuliyiinta wasaaradda, maadaama badankooda wasaaradda ay ku cusbaayeen. Aniguna muddo badan aan wasaaradda la soo shaqaynayay, waxaa jira inaan keenay riboodo oo tiro badan oo wasaaradda aan u soo gudbinay ilaa iyo waqtigii hore ay wasaaraddu gaarka ahayd iyo intii ay la midaysnayd wasaaradda deegaanka. Mas-uuliyiinta cusub waa waxaa rabaa inaan wax yar la socodsiiyo, iyadoo mudan tahay in laga wada fariisto, laga wada hadlo. Haddana in badan maadaama wax soo gudbinay ma jirin jawaab ka soo noqotay wixii aan soo gudbiyey oo gobolka dib ugu soo noqotay. Cabashayga ma aha, laakiin waxaan jeclahay maadaama aan u taaganahay qaramada beeraleyda gobolka Highland si hoose iyo si muuqataba in arrintaas wasiirka iyo wasiir dowlaha agaasimaha iyo intii kaloo mudani ay hoos u eegaan. Waxaa kaloo jiray caqabado oo ka mid ahaayeen in xafiisyada markaan ugu yimid mas-uuliyiinta qaybtood oo haddeen halka fadhiyeen wasaaradda waqtigan soo joogay inay ahaadeen goboladu kama sinna mashaariicda iyo horumarinta arrintaa. Waxaan rabaa wasiirka oo aan su-aal ka weydiinayaa waxa uga qorshaysan si siman sagaalka gobol ee Puntland inay wax u wada gaaraan loona horumariyo beeraleyda. Waxaan kaloo rabaa in ka warbixiyo gobolkaas waa gobol cimiladiisu ay kala duwan tahay, xeeb buu leeyahay, dhul guban loo yaqaano macag ay dadka qaybtu yaqaanin buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhul sool ah oo haddii wax lagu beero mar qaybtood waraabka ka baxsan oo ay wax ka soo bixi karaan, wuxuu leeyahay dhul buuraleeya oo cimiladiisu qurux badan tahay, beeraha ka baxa wax soosaar fiican buu leeyahay. Waxaa jiga haysta beeraleyda buuraha korkooda degan caqabad. Inta badan waxaa dhacday intu wax lagu beero beerihii wax wanaagsani ka soo baxaan oo laga yaaba meelaha qaybtooda aan ka bixi karin. Haddana beeraleydu awood uma laha inay ka dejiyaan meeshaas, waxay adeegsadaan waa dabeero iyo awr, waxay u baahan yihiin meelaha ku dhow inay magaratay waxa weeye helaan gaadiid ay kaga qaadi karaan markay gaadiidka kaga soo dejiyaan dabeeraha iyo ku keenaan iyo awrta markaasi suuqyada u gaarto qudaartoona uga qurmin.